madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa daahfuray madasha wadatashiga ee wax ka qabashada nafaqo darrada iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan arrimaha nafaqo darrada. Kulanka waxaa ka qayb galay xubnaha golayaasha dowladda taageera barnaamijyada wax looga qabanayo nafaqo darrada, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Gudaha waxaa looga baahanyahay sidii uu wasiirku noo sheegay inaynu xoolaheenna iyo beeraheenna iyo inagu aynu ku tacabno oo laga shaqeeyo biyo nadiif ah, beerihii laga shaqeeyo, aynu wax soo saarkii aynu muhiimadda saarro. Waxaynu badideennu waxaynu ku wada korray ama ku wada dhaalanay miyi aan markaas meel dhakhtar aan qof ku dhaan ahayto dawooyin iyo magaalo aanay jiri jirin, nafqana waynu haysan jiray. Marka waxaas waxay ahayd xoolaheenna iyo maxay tahay bey-adeenna miyiga. Hadda waanu si wanaag labadii oo laysku darsaday inaynu labadiiba sare u qaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu hay-adaha ku shaqada iyo wasaaradaha iyo ganacsatada iyo intii uu sheegay Maxamed inay intaas isku wada xidhanto oo waa crash cutting mashruuc ah oo cid walba dad badani ay isugu imanayaan. Marka in ahmiyadda uu leeyahay la siiyo baan ku dardaarmayaa. Waxaan sida loo wadana hadda aad iyo aad baan muqtanac ugu nahay in laga sii dadaalkaan sii kordhiyo inaynu sagaal siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.